wasaaradda adeegga bulshada ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ka dalbatay daladaha waxbarashada iyo jaamacadaha in ay guddi ku yeeshaan barnaamij markaasi looga hadlayo tayeynta waxbarashada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa soo diray wariyaha Soomaali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto. Kulankani oo ahaa mid saddex geesood ah oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen wasaaradda adeegga bulshada agaasinkeeda waxbarashada, daladaha waxbarashada iyo jaamacadaha ka jira dalka ayaa waxaa lagu ururinayay dhaqaale loogu talagalay dib u howlgelinta xarumihii wasaaradda waxbarashada. Agaasimaha waaxda tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey ujeedka kulanka. Waxaan taqaanaa hadda markaan isugu yeerayno daladaha jaamacadaha, mas-uuliyiintii daladaha waxbarashada iyo jaamacadaha oo kulanka ka hadlay isla markaana halkaasi ballanqaadyo ka sameeyey ayaa waxa ay lacag dhan $100,000 Mareykanka ugu yabooheen wasaaradda adeegga bulshada agaasinkeeda waxbarashada. Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Professor Maxamed Cabdulqaadir Nuur oo gabagabadii ka mahad celiyey dhaqaalihii loogu yaboohay ayaa waxa uu ugu baaqay jaamacadaha iyo daladaha waxbarashada inay xubno ku yeeshaan guddiyo ka shaqeynaya siyaasadda waxbarashada iyo weliba diyaarinta xeerka waxbarasho ee dalka. Waxaa qorshaha noogu jira in loo sameeyo laba guddi, guddi qaran oo sii dhammaystira oo sii habeeya siyaasadda waxbarashada iyo guddi qaran oo ka shaqeeya xeerka waxbarashada. Marka waxaan rabnaa maanta idiin sheegno halkan inaan rabno jaamacadaha iyo daladaha waxbarashada inay ka qayb qaataan guddiyadaasi. Siyaasadda waxbarashadana waa siyaasaddiinna waxbarashada, siyaasadda waxbarasho qola kale leedaha maaha. Marka waa inaad ka qayb qaadataan oo ra'yigiina, contributionkiina, fikraddiina waa inay ka muuqataa meeshaas. Xeerka waxbarashadana waa xeerka lagu dhaqi lahaa jaamacadaha iyo waxbarashada dugsiyada lagu dhaqi lahaa. Marka waa inaad xubno ku leedihiin oo talidiina ka muujisaan. Waxaan rajaynayaa in lacagtaas aada soo ballanqaadeen aad soo shubi doontaan, accounts ku shubi doontaan, si cadna u muuqan doonto. Annagana haddii Ilaahay raado maalintaan kurkurayno ama aan dadka kala qaadano lacagta ka bixi doono inaan saan oo kale idinku yeerno inshaallah. Cabdulqaadir Cali Xuseen, Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.